لحقاب أو جوجل أو يوتيوب إكاغا عاوين كران إنا أدبال دكتو بش رمضان جوجل أيا كوسا هشي إنا سفوض إنا أغو هيسو أما أولا جان قادو حيابا حماسة دلها أو كدعايا عالم كاين تكنولوجيا دا أيضا مركا كوسا ميسي موضوع عليلا رمضان 2023 كا أو مركا أكيه ركستو وحول بقو رمضان كاي لحريرة أيضا شركة جوجل لمركا أي كوغا عاوين هيسو إن أي كل سعوتيسو وحيابا حماسة دلها أو رمضان كاي لحريرة إي قودها وحيابا حيساله أو كدعايا دون دي سلامك sidoo kale barnaamijka Google Assist ayaa ka caawinaya in aad alarm ku xirato taleefankaaga asagoo markaa ku xasuusinaya waqtiyada muhiimka ah u baahan tahay sida salaadaha, suxuurta iyo waliba afurka. Google Lens ayaa ka caawinaya in cuntada quruxda badan oo afurka ay u sameysteen asxaabtaada inay ku sheegto nooceeda iyo waxa ka sameysan tahay adoo markaa sida ku sameysan kartid afur macaan badan oo aad ka heshid. Dhanka kalena wuxuu ka caawinaya in decorationada quruxda badan oo guryaha lagu xardhado inta lagu guda jiro bisha Ramadaan inaad si fudud ku hesho asagoo markaa ku sheegaya dukaamada lagu iibiyo halka loo maro iyo waliba qiimaha la iibiyo. dhanka kalena YouTube ayaa ka caawinaysa inaad si fudud ku hesho mowduucyo fara badan oo Ramadaanka la xiriira adoo search box-ka ku qori kara Ramadan related videos asagoo markaa ku soo saaraya mowduucyo fara badan, muuqaallo fara badan oo dhammaantood quseeya bisha Ramadaan. isticmaal Google Maps si aad u ogaatid masaajidka kugu dhow, meesha kugu dhow market-ka cuntada afurka ka soo iibsan kartid iyo meesha aad community-ga iyo bulshadaada kula kulmi karto inta aad ku guda jirto bisha Ramadaan. sidoo kalena shirkadda Google ayaa ku abuurtay wax loo yaqaano Ramadan Guidance Shop halkaa oo ay isugu keentay guud ahaan waxyaabaha aad u baahan karto bisha Ramadaan adigoo markaa la jaanqaadi kara trendiska, waxyaabaha xamaasadda leh oo ka dhacaya internetka iyo siyaabaha kala duwan ay dadku ugu dukaameysanayaan bisha Ramadaan inta lagu guda jiro.